السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أصحاب تحريف ميديا. Welcome back. وأنا ريهامة فيديو وان كسور هذا فيديو عصب بحربا إنا عاوة كهالو نعيمة جوكر ناتل لقور سدي مرنبا مسوان بين قفكم مركي لقور سدي فالعلي نوعي وبحين لها إنك استوصلت كان قوركو ونقضي تشالنجي إيا برانجي ونقضي هذه نعيمة ناكتة للا قرصة إيرون أي تاي فالعلين تكسو بيح لهيد نوعين قان لهيد واحا ميشا إيغا حد وميشا إيغا سو بحي بحي تاي قبادا إيو نعيمة توكر إني أقون اسكو ليهين قوركنا ويهي مد عيار عيار أح قورك رسمي قبسانت كان وحي اسكو بدلي برانجي إيو وحلا دهاي عيار مالا يعني أح maxaa guurka baraangi ka dhigay waa mid alla yaabanahay waa mid alla yaabanahay guurka maxaa baraangi ka dhigay sanadahan dambe waxa sameysaan guurki waxa nooga dhigteen baraangi furinki waxa nooga dhigteen baraangi aan nooga dhigteen uurki waxa nooga dhigteen baraangi dalmadii baraangi ka dhigteen wax walba waxa ka dhigteen baraangi saasna la idinma dhihin baraangi qaabkaas u sameeya marka waxaan la yaabanahay xunuf xunuf waxay ugu soo gaartay in la isguursaday asxaabey maxay idin la tahay sheekadaas marunba mise waa been nicimo wejigeeda sida aan ka arkaye sheekadaas waxay u egtahay sheeko been ah oo been abuur ah waayo naagta markii lala guursado way gubanaysaa oo waxba isku dardareysaa wax badanaa la qasi lahaa laakiin waxaa meesha iiga cad naciimo sheekadeed inay tahay guurka la sheegaayo ninkeeda been inay tahay waxaan arkaa ayadoo dhaheyso xaaji arooskaagu cusub ku soo dhawoo welcome guurka aa gashay waa ku faraxsanahay ayadoo dhaheyso iyo xaajiyadii cusbeedoo dhaheyso xaaji guurkeena ma baraankiya mise waa dhab asro wuxuu ku jawaabay guurka haddii guurkeena baraanki waa haddii la dhaho anoo noolna in baraanki waa liidho a ka cabsanaya markaas xaawey soo dhawaada asxaabta xariif media kulan dambo xiisa leh waxaan idin dhihi lahaa janaalkiina janaalkan waa janaalkiina kusoo dhawaada daawashada badiya sheerka lacag ma ahan commentiga lacag ma ahan subscribe-ka lacag ma ahan welcome asxaabey.